وعنو ونعكسن دا وضيال كسو دو هادا وركي سومالي كيبل تي في ودكا جيم ماني يسودي هم مقالا دا مقدشو انا قو دولي را اي انا وركا ادن لسو حسين دونا لابد اقلي بارلمان كفدرال كاي سومالي ايا ماتا وحا اي دود ادا كيشن وحكا بدل كدستوركا مشرع حزبك معارضك هي وداني عبد الرحمن عرو هي مسؤولين حزبك ايا وحا اي تاجرين وانكي قد قد احنا حادتا سيدو كالاتو مضانا انجنير فايسر علي ورابي هي مسؤولين حزبك اعد ايا يقنا سودو ويا قوانك قد قد احنا حادتا انتا سيوا قضو بدي وركا وقدر كرونا هاتا نكسر لو هذا وركا في الصن shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub shirkadda Beko waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya Beko waxay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir Jubaland Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed Beko waxay siisaa adeeg koronto oo dhameystiran dhammaan 17 degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida airborka aadan cadde dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah labada aqal ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta waxay dood adag ka yeesheen wax ka beddelka dastuurka dhammaan muxuudin cardoofe ayaa warbixinta ay noqaysaa labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta dood adag ka yeeshay ajende la horkeenay oo ahaa akhrinta iyo ka doodista habraaca wax ka beddelka dastuurka ku meelgaarka ah halkaan oo ah xarunta golaha shacabka baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya filaha Hargeysa ayay kulanka ku yeesheen labada aqal waxaana shir gudoominayay gudoomiyaha golaha shacabka shaqadan madowbe waxaana kulanka golaha goobjoog ahaa labada gudi ee ah gudiga madaxa banaan ee dastuurka iyo sidoo kale gudiga dastuurka labada aqal ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ugu horeen waxa golaha ka hor akhriyay habraaca wax ka beddelka dastuurka ku meel gaarka ah gudiga labada aqal ee dastuurka mudane gudoomiye mudaneyaasha sharafta leh dhamaadkii doorashadii 2016 dalku wuxuu yeeshay dowlad cusub muddo xilaadkii baarlamaankii tobnaad ee 2017 2022 waxay ahayd marxalad gabi ahaanba ka duwan muddaxilaadkii ka horreeyey marka la eego arrimaha geeddi-socodka iyo dib eegista dastuurka waxaa jiray fursado aad u waaweyn fursadahaasna waxaa ka mid ahaa aqalki sare oo dib eegista baarlamaanka Soomaaliyeed qayb ka ah oo markaa dhisnaa oo diyaar ahaa fursada labaadna waxay ahayd dowladii xubnaha ka ahaa dowladda federaalka oo iyaguna dhisnaa diyaarna u ahaa inay wada xaajood ka galaan arrimihii ay lagama maarmaanka ahayd inay wada xaajoodka ku galaan khayraadka iyo cadaaladda iyo maaliyadda iyo amnigaba waxaa sidoo kale jiray geeddi socodkii baarlamaankii 9aad oo isaguna tallaabo muhiim ah qaaday oo diyaariyey xulashooyin 3 iyo warbixin kaabaysa oo baarlamaankii 10aad hortaalay inuu dadweynaha ku wargeliyo soo jeedimaha iyo warbixinada la xiriira siiyana fursado ku filan inta suurtagalka dhageysiga dadweynaha si waafaqsan qodobka boqol soddon iyo saddex farqadiisa sideedaad xarafka ba iyo ca ee dastuurka ku meelgaarka inuu la tashado xubnaha baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka soomaaliya sida waafaqsan qodobka boqol soddon iyo saddex farqadiisa sideedaad xarafka da inuu howlgeliyo golayaasha sharci dejinta dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka soona gudbiyaan aragtidooda marka la isla meel dhigana lagu daro soo jeedimaha wax ka beddelka intaa kadib xildhibaanada iyo sanatarada ayaa wax ka weydiiyey guddiga wax ka beddelka dastuurka labada aqal akhrinta ay soo gudbiyeen qaabka codeynta saddex qaabood oo ku qoran laakiin ani waxaan soo joodaynaa in laga dhigo qarsoodi oo sanduuq inti meeshaas la dhigo waa dareemi karnaa mar alla marka ay imaado codad in aanan inta badan xor aanan ahayn yacni xor aan ahayn waxaan ka wada yacni waxaa nala xiriiraan madaxweyneyaasha maamulada nagla soo doortay ama madaxweyne marka waxaa laga yaabaa sometimes waxaa adiga aad rabtid inuu qofkan meesha ku keensaday yacni kumaan imaanin annaga cod qofka ku keensaday inuu amarka siinaayo
sida darteed inay qarsoodi laga dhigo oo meesha marka tagtid adiga aad bedeli kartid ID-gaaga adigoo Ilaahay ka cabsaneysa ay ka cabsaneynin marka taasna waxa soo joodinaa inay qarsoodi laga dhigo oo laga saaro een waxan kale oo la taradi igu horeysay horta ay isla fahanno waxaynu ka doodayna doodeedu tahay waraaqayn inuu siimaa ahayn in sample ahaan waxaynu ka doodayna waa habraac ee waa dastuur Soomaaliland wada hadalladeeda ilaa ay timaado oo laga wada hadlana dastuur wax lagu qorayay ma jirto ninkii caafimaad ku qaaday iyo kii xanuun ku qaadayda marka Soomaaliland soo hada qaadanaya xanuun laga qaadi Soomaaliland anaga matalna anaga u joogna ninkii dhibsan wax hadda ku cilmay Soomaaliland waa jirtaa magaceeda jirta anagaana u joogna ugu dambeyn guddiga ayaa uga jawaabay su'aalihii ay weydiiyeen sanatarada iyo xildhibaanada arrinka la xiriira soo jeedimaha wax ka bedelka markii nuqulka ama wax ka bedelka dastuurka golaha la horkeeno soo jeedinta caadiga ah ee baarlamaanka xeer hoosaadidiisa ku qoran oo 10 xildhibaan iyo arrin guddiga wada guddiyada ka soo shaqeeyeen dastuurka soo jeedinta wax ka bedelka dastuurka in si kale loo dhigo lagu soo jeedin karo iyo soo jeedimaha caadiga ah ee xeer hoosaadkeena ku qoran oo 10 xildhibaan u baahan oo aad u kala duwan yihiin marka maadaama arrin soo jeedinta nuqulka markaas baarlamaanka hor yaalla ay tahay xildhibaanadu inay si kale in loo dhigo ay soo jeediyaan tiradu inay badnaato thresholdigooda xikmaddaas ayaa noo muuqatay laakiin nambarka waxaa laga yaabaa inuu intaas inuu ka yaraado ay habboon tahay nimcaan maxamuudin cardo fi soomaali kabal xarunta baarlamaanka ee fil hargeysa musharax xisbiga mucaaradka ee wadane mudane cabdiraxmaan ciro iyo xubnaha mas-uuliyiinta xisbigaas ayaa waxa ay aad u taageereen go'aanka guddiga dhexdhexaadinta faisal fifa ayaa warbixinta inoo soo diray bismillaahir raxmaan raxiim wa salaamu calaa sayidina maxamed wa calaa alihi wa saxbihi ajmaciin waxaan salaam ballaaran u dirayaa dhammaan shacabka weynaha jamhuuriyadda soomaaliland dibadda iyo guddo meel ay joogaanba waxaan maanta u soo istaagay inaan la hadlo shacabiga reer Soomaaliland oo halgan dheer u soo galay kamir dhalinta dowladnimo hirgelinteedu ku fadhido ku dhowaad nusqarni nusqarnigaasoo ay ummaddu soo gashay dadaal adkaysi niyad wanaag isku tashi tudhaale tanaasul iyo qarandhis joogto ah oo lagu soo dhisay waxaan maanta isu soo taagay inaan la hadlo shacabi duruufaha adag ee ku gadaaman ugu soo dulqaatay nabad walaalnimo iyo wadajir dhexdooda ah shacabkaas oo isku dareen iyo isku duruufa anigu siyaasadda waxaan u soo galay inaan dadkayga nolol tan ay ku jiraan ka fiican u abuuro inaan cadaalad iyo sinaan u raadiyo inaan midnimo gudahooda iyo walaaltinimo dhexdhigo inaan dhiso dhaqaale shaqooyin joogta u abuuri kara dhalinyaradeena inaan rumeeyo himiladeenna xoojiyo wadajirkeenna inaan dalkan sumcaddiisa uu dunida ku leeyahay dhiso oo ka dhigo dal la aamini karo la isku hallayn karo lana maalgashan karo anigu siyaasadda uma animan inaan dhiig daadiyo inaan dadka kala qoqobo oo aan kala qaybiyo inaan nacayb ku kala dhex abuuro inaan cid ka argoosto inaan xoolo ka urursado maanta waa xaqiiqa oo run ah inaan dalkan nina xoog ku haysan karin kuna xukumi karin nin kalena aanu xoog iyo qori caaradii ku qabsan karin walaalayaal waxaan maanta maraynaa marxalad adag oon hore dalkeenna uga dhicin
تاسو كوكين تيغران كينا حاسلوني دروس يا صديق داو عمني ديك بحدا قاله كلا غيب سنان بلشو إيسو بعد حمى بحسن وردن كستاء إيدك تيان دوني دا كل حين وهل كي إيوهو سيسي مان تمريسا ولا ليال هناك الديمقراطية دا هناك الديمقراطية دوا تلودا كردستان وحي سويدين إيا تليه شيس لغوية هاي سيدا وحصة يدستير كينو انتي عينو غاضن ني نظام كحسبية دا بدن موران كدورو شو ينكو وحوها عقبات ينكو صانق ناطي مرار بدن وكال دوان بلسا عينو كحالي يشيرني إسو تناسر إسا فقرب لحد حادد وحي سويدين ميزكا وضا حدالكا وقدام بيننا لقاك كعيشري وحل لقوه الشيسي ولا ليال وحي نووذو اقنه إن هدي هقانك هقانك تلديد نقضو طرالان ييلن وايو أي كيني كرتو دل دلع بلشو ييس آمينة درو تاسو غيبين كرتا من نمضة يوذا شركة أمضة ما أنت وحن دريان سنحي نقول كنالولاد هايستو مضيدة وحن حقوق الواحي ونقصون هاي دروفا هذا ودن والبا كعكرا اي للو ضيان بالشديد تمير كي يقسين مايو إن أن كتاليو وهو قصي دريا قوري قمانتا وهو نوها يا دمشو يا دعوة هوق يا هلاك تبدع يا انتاغو قغب يا كالغيب سنان نع يا كالفغانشو وقدام بيننا بربرو مدهد ودحدينا نغضا تعب غصاري بحسن وان لغا سوا وقتا كاري وحنا قوان حسبيهان إنا نقاضا ندور هقامينيد سيانو مدى مركلة ورشق لنو قلوب الشعب كيلا دعواعي سيدا درتيد قصد جاي جاي دونستيدو معها كرسي لغو فريستو يدل حكومة وكلية نقل كلا يمجن الفيصل علي ورابيح يا مسؤولين تحسبي قاو عدا يا يقنو سيادة وصلوه قد جانا قعانكا قد جانا هذي انتهي قارين مركلة فيصل فيف الحمد لله رب العالمين صلاة على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم إلهي ومحمد سبحانه وتعالى مركو إلهي وهم عبده وحن شعالي ما أنت شعب غريس ومال لان إن ما أنت ورفر حضا وشيغن وحن شعالي إنا إذا ويسينو هدون يحس بيقى الدالة دي الدريالك إنا نسول دويني قوان كي شاليتو بيس اسديد الواتين كي إذا إسوه صارتي قودي دي لحل حالينتو iyagana waan u mahadnaqayna waxa weeye anaga xisbihan ama mucaaradahan wuxuu nagu aha keenin qadaad manu aha laakiin waxa la yiri hadda shaarka lagu qabsado waa laga garbaxay Soomaali jira waan ogolaanay anagoo xaq u lahayn in dowladashii madaxweynaha ay tooska la qabto laba kun iyo 22kii bishii November ayaa haddana maanta go'aan kala soo saaray ee leeyahay ururada siyaasadda ee halis xambaariyo waan ogolaanay waxaan u horeysiinaa wax kastaba midnimada dadka iyo nabadgelyada wadanka ayaan wax kasta ka horeysiinaa anagu marna maanu diidin ergooyinka ilaa tii 23kii heed إلا تي مقارنة سلامة قدومية ها قدومية بارلمان كي يكوكورتيا هي هاد بعمل الشركة إيقو أن كان مانتا شالي تلقاتي قدو كانتي لاتكياني إنا سيب درو ونكي خيرك أوينا وطوري كاسا ما لنتوان أقولي مركز تواعنا ودعودي ذو ماهين إنا تناسو ربنو ماهين إنا دوني وحن شعلنا ربنو وحن إلالين الشرعية يدستورك يوحن قرنين بيانين ما أنتنا أرنتنا وحوية دور شربانو كهذا الله نري وارلبق قنطالها إنه يالا
تبرد إنك ترى تي على هاي إنك ترى يا مانت إنك ترى وحن شعب جريس وما له سوت شديده قد يدي وبه إني قان كاسو دويان قان كاسو وحويه قان ككاني قلوب تينو يكال تكتي إن سكسو عريسو قان كان واق قان كاني إن مانت لوكيني لبرد لهايستو وحلي شعب جريس وما له هكوان توبان إني قفك قلدن قبن وايان إني وناقة إسفري وايان وحي نداوني سند يبرد بهم نداوني غلط كاس صعودة وينو كآمسنين هادين شع مينو قانج لهانجنين دقن كاسي دقن كهدين سوعي لنو وقفك إنا قلدن نيل وغستو ويشيكسين ويدو مستقبل كين مقدبو قليا وحن ليه شعب غريس ومان لان نقر علي هذا كور يبيض لبي صدن سنوات أيين الدولة نمدين يسوع الشني وأن كل سوع الشني ما هن مثل هذه حول يضرب بينك أنت حسوق إنه قد عاي وحين كنا على الرج يين بتقول يحترام يحشال يولد تش والدستور كنا شيء شرعي إلهي كم ينصعن إنه عن كين يعنك وعذب لا إله إلا محمد رسول الله خطاب توحيدكم أيان وسكتورنا يا شرعي بين سامي سما كين وين تبيني institution iski aan dhisnay uu burburayn wala tashigi wala tooray war hebel uu qameeyay qabta waa ka toogsanay horta dhibaatooyinka saay inagu dhacday 5 ta sanado markii lix waay madax leegay isay waxa leenahay arinta laga leexdo maanta waxa loo baahan yahay in ciidankeena la iska dabtaaga waxa leeyahay waa in aan taaga kasta oo dhulkeena soo celinna si dhaqsa ah u soo celinna شرفتيني سوء الشنة حدودين التقنح وينوي وعضا هدي الله إله سواني التوطاح اللي قفق السورية سومالي وحلو بهاي إن توطاح له إن عيدك اللي سبر برتاقه وحالي أدنا يرتي بورتك شيء عذركي واتال الدوي عذركي عيد كفوشين دي ماشا واخوشين وشعب الرئيس سومالي تكعط صنية إنا كقرب دقالنطان عيدك قارنك قيسياش إن كنا والله هاي شرفتيني لالني وحي دعي جمعيه دويتنا واحد كان مسؤوله وحب فرح يسكو في الفيغنا يا نقل يسكو كان درين وحيا على السوشيال ميديا ساقدين تيكو حاليا كان ليه هذا واحد كان مسؤوله كوماندر ان تشيف إذا مدح سومان الذي يوم مدح إذا مدح مرينك يوم مدح مدح وينه أيها كان مسؤوله مانا أي مانا نقطة إن شاء الله تعالى أرين توا يتي ملكي لغو سود دايي لاسعارود عيدنا كهوبيسينا قال عن كيسيتا محمد سياد بره iyadana gudin madax banaan ayaan u diri doonaa oo soo baari doonta wixii waxa soo dhaceen wixii ka mas'uul ahna insha Allah ta'ala waan la xisaabtami doonaa shaqada reer Soomaaliyeed waxa leh walaal niyadii soo cishada walaal heshiyay doorashayn u dhameynna dalka daaficiisa baan maanta horaysiinayna insha Allah ta'ala intaanu sanad ku dhamaanin waa inaan xuduudeyni tagna qabiil xuduud ma sameeyo calaamada beenta waa in la ka toorna daqada ciidanka waxaan leeyahay noolaada noolaada ilaahay khayr insiyo gudida soo jeedisan ya waan aad iyo aad baan idin mahadnaqayna shacabka reer Soomaaliyeed maanta xumadii baa ka jirteen xumadii aakhirana way idin taala ifkana waan isku xiseenayna waa sidaan idinku aqaanay noolaada noolaada ilaahay jannada ha idinku waraabiyo khayrkeen ha idin siiyo assalaamu calaykum wa rahmatullahi wa barakatuh kornel carra ayaa waxa lagu soo waramayaa inuu ku baaqay in la garab istaago ciidanka Soomaaliland ee ku sugan jiid hore ee dagaalka Faisal FIFA markale sida halkanba waa joogan sida loo dhaqmo bay loo dhaqmi doonaan hadii ay eenay maxaabiista suxun loo dhaqmaan waa waa waxa la dhigtay aan xuquuqda bini'aadamka ku hayraaliyan iyagana taas oo leenimo oo weyno garaadaba hoggaaminaya maanta dadka diib aan qabeyskii taladi iyo dagaalkii isku darsadeen wallahi joogba karimayno dirida joogba karimayno kornel caara adigu ma laga yaabo inaad jiidaha hore tagto oo deen dagaalanto adeer hawshaasi kuma taladiga saaka waxaan soo diyaar garoobay saddex madab saddex qoy wax weeye dhammaan ciidamada qaranka ee laascaan isku soo guuray hawshaasi kuma
waxay ku jirtaa in aad guul dareysan karto waxay u wanaagsan tahay guushaada dambe marka moralka dhisa wax kasta oo dhaca ilaahay baa loogu xamdiyaa dhammaan ciidankii qaranka ilaa sacaanood ka soo guuray kuwii dhintana allah naxariisto intii la soo badbaadnanayna waxaan leeyahay haysa mora haysa mora waa la guulaysan doonaa waa sida ciyaartooy waxay ahayn waa barmadow iyo barcad kubaddu marka waxaan leeyahay in badan baa guulaysateen wa tilka alayaamu nadaawulahaa bayna naas haddii maanta laydhiga guulaystay dibba waa guulaysan doonaa insha allah saa ciidanka qaranka la leeyahay qolada ceelif weyn waxaan leeyahay ma ilbaxdaan kama ilbaxdaan qof faadishaan war dadku noloshu ku wacan yahay idinkaana wadayaal joojiya xabadda ciidankaa laydin soo dirayna la shaqeeya dhammaan dadka reer soomaalilandna waxaan leeyahay isbarbar taaga ciidanka qaranka qoladeeda kale xaggaas aanu markii hore dariska ahayn dhulka iyo dadkuba naga dhexeeyo waxaan leeyahay warbaahasha halkaa ku daaya halkaa raggii garaadka lahaa berigii hore 1988kii raggii garaadka lahaa wax weydiiya qoladii reereere ragga waaweyn wax weydiiya war dadka xabadda sokeeya waa waxaadu xun dadka odayaal warbaatada iyo dadka reer miyiga ah xoraadda ha gelinina saqaafaad joojiya allahuma salli calaa sayidina maxamed dhulka iyo deegaanta iyo magaalooyinka way naga dhexeeyaan sida oo dadku wada nool yahay baa loo wada noolaan doonaa insha allah laakiin taariikh baa qorismi doonta taariikhdaa iska xumayno maatada iyo caruuraha iyo reer miyiga aqalada loogu gelayo lagu leynayo ka joojiya aad iyo aad baa mahadsantahay. Qasaare hantiyadeed oo aad u ballaaran ayaa waxa uu ka dhashay dab ka kacay suuqa weyn ee magaalada Jowhar, sida uu ku soo warramaya wariyaha iyaga Liban Lucky. Waxaa saqdii dhexe ee habeenimadii xalay ee dab xoogan ka kacay suuqa weyn ee ku yaalla gudaha magaalada Jowhar ee caasimadda dowladda Hirshabeelle. Dabkan ayaa sababay qasaare hantiyadeed, waxaana la ii sheegay in dabkan uu ka kacay koronto, waxaana gurmad degdeg ah u fidiyay shacabka ku nool magaalada Jowhar iyo maamulka gobolka Shabeellaha dhexe ee kan degmada Jowhar sidii dabka loo dami lahaa inuusan u gudbin xaafadaha ku dhow suuqa weyn ee ku yaalla gudaha magaalada Jowhar. Makaroofanka la dhex qaaday dadkii ay waxyeelo kasoo gaartay dabkii xalay ka kacay suuqa weyn ee ku yaalla gudaha magaalada Jowhar ee caasimadda dowladda Hirshabeelle. Xalay habeenkii todobadii fiidnimo iyo barkii ayaa suuqa weyn ee hantidaa waxaa kacay dab aad u weyn oo khasaare baan geystay, gaar ahaan dabkaas aniga khasaare weyn ayuu geystay. Hanti aad iyo aad u fara badan ayaa iga baaba'day. Hantidaasoo macnaha oo noocyada kala duwan oo ganacsiga ah, laba meel ayaan ku lahay, meel bakhaar iyo meel oo talka ayaan ku lahay oo ganacsi, wixii dhan waa wada burbureen alxamdulilah. Ilaahay ayaa ku mahadsan. Haddana waa sabarsanahay, wax dhibaatay ma qabno. Shukran. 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 Shuk
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وحو إلهي نوكين وشكر مهدولة وحالا وحو إلهي نوكين وكو قناع سنهي وحوكن إلهي وحو إلهي نوكين إلهي نوحان كبريين نكستوي انتي كبحدي بدل كيدو شقيري إنو إلهي سيا لبان عبد الله محمد لبالك وان سمع الكابل تيفي مقالة جووري عاصمة دولة دير شبيلة مناسبة لغو على مسارة يقدم يها عصوب التاليادة ديقل يمرف له ودك كيا محمد خير حسن تمعالي يا وحا لغو قبت مقالة نيروبي عبد الله أحمد علي يا وركا هالكان وقصة دري مقالة نيروبي عاصمة ودنك كينيا يا وحا لغو قبت مناسبة لغو على مسارة يقدم يها عصوب التاليادة ديقل يمرف له ودنك كينيا مدني محمد خير حسن تمعالي مناسبة دانا ياوحا كاسو غيب غلاي حلبانو وديال داقاميد دالن يرو هاوين غناحساتو إيا غيباها كالدوان يبولشادة ديقلي مريفلي ودن كاني كينيا وغورين وحا غوب تاكاد ليقار كميدا مدحدي كاسو غيب غشي إيا غونا شيغيني غرب تاغي يهين قدومية محمد خير حسن جمعالي تيريا كالميسين شيغي جالية دا كوفر قلبيت والوا ميل ريقالية دا كوفر قلبيت يا انتيق انت على اي حال مسالح دا كوفر قلبيت iyo horumarka koofur galbeed shacab iyo siyaasiyiin iyo walgaradsho iyo ardayda walbaradaas iyo lankasta oo reer koofur galbeed ee ala ay ahaal yameelum wakiilanka ee dawladda koofur galbeed nimana u farto sheegay farmarigaas godoomi madkar taariikhii soo hawsi ee xilbanaanka hawsi godoomi horidaarida yah hawsi walaalkay cabdibaaray iyo madax kale kulli ah hawseen anin iyo kumidaha محمد خير أنيس أنت أقوانيس لأنه تميونا وشانسينو رمتي مايكا كاساي لاندن نما إي كارتا إي أقوان إي إسكو هرنان إي سوى جيديشي بلش كوشي كجر لكن مايلا ري لوضو لانكوة لري لكن لانكو داتكو كمي ده لوضو لانكوة لري ريومبان لانشي مامير رايز إنشي يده للاديا ماي لوضو لانكوة لري لانكوة انتكور ماركا حتس درتيا هو المدكير لانكو لانكو ديكي لمرفلو كمي ده هو لانكو إيد غديدن لهو لانكو غرب ان باهن الله للشقه يكورو اي قدومي كوحيقين شايبه لكن هاديو قونا دابل قوان اقونا لطنو تهيد قوان والبن مولي كور مدخير حسن ان يرو تاريخ ليس انا ادين شايقان ربا مهيم ده ننكا سي لبادكون طبان اتدبادو الى لبادكون طبان اصغارك الا لبادكون لباتن ان بادم رير كودو هورت ملاح وحانجري كدبن جالي دانو ملاح ونغضي وافهم زوما مركان ننكاس ودك اسكو حريرنتي واحنا من نهاد مشان سنواي إلا لشغيين والو باهن هاي قدومية هدل دور ذا هاي قدومية كير معناها والبلغة اسكالان معناها مغتبا دنها لقا هذاني يسيينو ميلي سيونك فضي لانكويني قاعنتيز مدقان نكتان وفكو بنا هادن كاي سوامالي مرهاسا قاعمو جرول كيوان وفكو بنا هادن كاي هوبو سيب غربان لها ينا معناها شمبربالان لها ينوكلو مدكير ما شاء الله لان معناها بالي ايدن كوين معناها ميلدير معناها تمنسنو كهر اوكال معناها اولولي بان لبني marka lan hoolun kumudug male ma sha Allah ilaahay ki garab gala kala gudoomiye ee maysan laha marka dardaarame ee walbada majaliyada ka shaqay yaani gudoomiye hore abdubari gudoomiye keeshay maxamed isa gabgab iyo asxaabadan jaliyada runti baan malay dad ku fadhi hal shaqayna doortay an aragay wajidi oo hebel hebel meero ee maysan ku cusay awalan intii la shaqay gudoomiye cusub iyo gudoomiye keeshay qofka dii halkii indiiba ما يكون يمسنا ذاك لشقي يعني أنا هذي اللي شقي واي معنا بسميس قرطاس أطسي أو تال اللي شقي تعلم هذا ميك الدري أو إيد ميمها أو رير كوفر قلبت لما أنتي أنا شقي ميلول بيروغام نيروبي إسلي غارهان جالي ذا كوفر قلبت ما أتينا فرح كوفر قلبت قرطاس دي فان تام واي وحكى الله اللي بكرر بعدين قدومي هنا قرب استعتاني قدومي كحيين كينا إن لسكدة يا مركا محيا هاي تاي een hadda aniga waxa noqoneen kiil sheegayo kali yasiino yasiin ani aan akhriinin aqba yasiin ani aan ku jirin aqbal ma hal iska dhaaf mar hadii ma aratay qofkii la doortay waa la doortay ki xataa xilka raadinayay oo waayay ilaahay dhowr sano kadib haday ku soo maraysaa adina lagu dooran doola iska sub ilaahay idinkiis marka ma aratay in fawdo isku kiciyo oo la is arbushana sax ma aha marka alxamdulillaah laakiin maanta si tawfiiq ah ina caawo intaan oo dad ah
أو قيمها له أو قويها له أو جناستها له أو ديال له أو سياسيين له أو حجر له إنه قدومي متخير يقدومي كعجين كيس إنه على مسار إنه وين مادان رنتي وح وين واي وأنا وح إلهي لو قوم هذا يواي إذا كفر حسنا متكرر ويب ها ما شاء الله ورت إذا فلت تتبلو أو وين إيدن هذا لين متكرر ويب وها معنا إذا كفر حسنا فرش ليه فورم اللي قاش ريكا نشابه قدوميها متخير حاج حسن متخير جمع على حسن أي عابيوي دي نشي هاي سيرو ما بختبر بمعناها قرب شي هانوي شليدي سوى المقاوة ذكر سلوة قبنين دولة دي تنكور رئيسي فدرالكا حسن شيخ محمود وشريف كالوريغيين ان كونفر جاليادة ديجل المرفلية كونفر قلبات النيروبي حولي تانكا بارلمانكا يباين دبادتك حولي دب باين تكفر ديا دبك انت كتاكي بصول حولي ونظام كدكي كل واجرتا ويوجين دبك مركا سيدو صاحب كاي بلال شاقاي تياليادة انا يسكو حرناتو مدن مدى قدياد عادفة وحوال بين لقود دال انها بين شانتي سنة هل مر انت اللي سوي مادو لا صعب بيو على ما انت قرف كلا سارتو لك لا تقيمه ويزمين ما يسو انا سيلاته قيمه وحال الرابع وحويا لنا يا مركا لسكو حدناه للا شاقية يقدوميها تاليد ودا شاقية سو قفكي وحتبانا يقرقي سيو ماشو شوق انت اللو قطة قول الرالي قليو بناء كلافيان كجالية دا ديقلي مرفلي ودن كني كيني عبدالله آذن أمين ايا جالية دا وحوقو باقي إنه إلا شاقيان قدوميها يا مدحدة كلي جالية دا ديقلي مرفلي يد دورشدي تارك سيد باللي تضمات لمدو كون لباتي سديد نيروبي كديدي هالمرنا صعب هكردوها إن شاء الله ugu dambeyntii gudoomiyaha cusub ee jaaliyada digli mirifle ee ku dhaqan waddanka Kenya maxamed khair xasan jimcaale ayaa waxa uu maadceliyay dadkii ka soo qayb galay munaasabadan iyo sida loo soo abaabulay dhinaca kale gudoomiyaha maxamed khair ayaa waxa uu sheegay in si sinaan ah oo cadaalad ay ku jirto ugu wada shaqeyn doono jaaliyada digli mirifle ee waddanka Kenya ee bulshada qiimaha mudan ee ka tirsan jaaliyada digli mirifle antabaha cajiibtay barnaamijka Singaweeri ee diyaar ma santeen ugu meego joog waahay tanaha cala masarkii ee gudoomiyihiina marka may la fadaay in aan barnaamijka madaxdeedii iyo dadka gadaalayna anagaana ee inuu wada shaqeyno waayo sahor dhaamba dad weynaha aan sheegayn farshaleedii may la rahay fool ma dhagaysmayne marka aan shaleedey muwadaw maana gaado doono laakiin hortiin ka gaade hobisin ila jartaan si wadeed antiba may la raayusa ana ilaahay in kasu si wada doona isinu may fadaa inaysan saxta garab iyo gaashan haytana holkan koyta inaysan haatana garab iyo gaashan inaga taano may la raayusa anti ana wadu isin ila wadaan waayo ana awlkii hore waqti dheer jaalid hakabeeri warkumay haayeen gudoomiyaha dhalinyarada digli iyo marfle marramay haayeen gudoomiy ku xigeenka ah asla darad doorsho ku dhiyaasi anta oo una doorashadii daraasiin goob joog ku haayteen ku dhiyaasi ma haye gudoomiyaha dhalinyarada iyo gudoomiy ku xigeenka marka hatana ma inagadeen gudoomiyaha guud jaalida koonfur galbeed ee digli iyo marfle ee waddanka Kenya Abdullahi Ahmed Ali Television ka Somali Cable Nairobi xaaladda magaalada marka ee gobolka Shabeelada Hoose ayaa aad u dagan ka dib shaqo qoyn maanta ka dhacay magaaladaasi Ahmed Abdul Duceysane ayaa warbixinta ay noo soo diray xaaladda magaalada marka ee xarunta gobolka Shabeelaha Hoose ayaa ah mid degan kadib shaqooyin maanta ka dhacay magaalada waxana ay ka bilaabatay goob laga dhisay xafiiska wasaaradda waxbarashada Koonfur Galbeed ay ku yeelan doonto magaalada tan marka shaqada oo bilaabatay saacadu markii ay ahayd 10:00 barqnimo ee maanta ayaa socotay muddo kooban waxana ugu dambeyn soo afjaray oo labada dhinac soo kala dhex galay laamaha amniga degmada marka dhanka kale saraakiisha amniga iyo maamulka degmada ayaa isugu yimid kulan degdeg ah oo la xiriira xaaladan si guud ma jiro wax qasaara ah oo ka dhashay shaqaaqadan ee soo gaaray dadka shacabka ah waxaana hadda caadi ku soo laabtay isu socodka gaadiidka ganacsiga iyo guud ahaan bulshada maxamed abdi duceysane somali cable tv magaalada marka gudaha warka caalamka oo idinkaga imaanaya studio magaalada muqdisho aniga oo dul yar aan idin soo jeedinayo dib intaan u kulmi doono baahdeen isku duuban waxaan idin leenahay نبت قريب